بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم داود يا المال كستو أتشوكتان سيكستو أدنوغ داون إيسان دوني تدافع هذا كلا دوان واحد كسو دواتان ورك تي فيغ اس بي سي أو حلقا نيدن كغي إيمان إياه حران تو تي فيغ كلا يهي مغالا دا مقدشو ورك هدي الله أود لو إدمو أنيغو إغلا محمد براهينا إيا إذن لسو عسين دونتا خدا بدا ورك كوا دو حلقا أغو دور كرونا وحا كميدا wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Puntland oo dalka Shiinaha kula kulmay wasaaradda arrimaha dibadda iyo ganacsiga madaxweynaha Soomaaliland oo safar ugu maqnaa deegaanada abaartu ay saameysay ee Soomaaliland oo Hargeysa dib ugu laabtay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland oo gaari ku wareejiyay deegaamada gabagaba ee gobolka Togdheer xisbiga mucaaradka ee wadani ugu baaqay madaxda xisbiga talada Soomaaliland haya in ay joojiyaan ololaha ay ka wadaan deegaanada abaartu saameysay waa hagaag daawadayaal intaasina waxay ahaayeen qodobada warka ku wada xilligan ugu door karoona goor dhow qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan hadii uu Alla idmo hase yeeshee markii hore qadara yar oo adeega bulshada